deegaanka dalsan oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa xilligan laga soo sheegayaa xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin biyari, xarumihii caafimaadka oo aan sidii loo baahnaa aan u shaqaynin, burbur wadooyinka qaar ee deegaanka gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta deegaanka dalsan iyo magaalada Kismaayo. Bulshada ku dhaqan deegaanka dalsan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay qabaan, taasi oo ay ugu horeyso koronto la'aan xilliga habeenkii ah oo dadka aysan awoodin inay habeenkii dhaqdhaqaaq sameeyaan, waxaana ay dalbadeen in gargaar dhinac walba lala soo gaaro shacabka halkaasi ku wajahaya xaaladaha kala duwan. Baahiyihii naga soo maray wax hadda waa waxbaa laga qabtay oo bilow u aasaasi oo dhammaystir u baahan, waxaana sidii bay u taagan yihiin. Baahiyo badan baa jiro xagga biyaha, marki laga hadlo waa baahi baa naga heeso sidii macnaha dayactir wax badan oo aan u baahannahay ayaa jiro. Ciddii macnaha wax noo qabanayso waa soo dhoweyneynaa. Deegaanka dalsan odayaasha ku nool yaa ka mid ahay. Waxaan u baahannahay waxyaabaha ugu badan oo ugu muhiimsan oo baahida hadda ugu daran waxa weeye wadooyinka naftirkooda in wax naloo ka qabto, oo maaragtay wadooyinka dhulka waa taqaanaa roob markuu ku da-o waa dhul dhiiri ah, isku xirka magaalada Kismaayo iyo inta u dhexeeya waxa la yidhaahdo solarkan, solar systemka oo cadceedda ku shaqeeya waa u baahannahay, isbitaalka waa u baahan yahay, muxuu ahaa iskuulka waa u baahan yahay, sida magaalooyinka qaarkoodba ay u heleen aad baan ugu baahi qabnaa, sababtoo waqtiga habeenkii ah mugdiga ah dad badan baa kaga faa'iidaysan lahaa qoraxdaasay system cadceedda ah. Muxuu ahaa biyaha iyaga naftirkooda waa u baahannahay ama wara in naloo qodo oo naloo siyaadiyo, ama haddii kale ceel riiga nala ku caawiyo ceelkaasayta riiga naftirkiisa annagu naftirka annaga ma iska jiifno, brogaraamku noogu jiraa. Deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka maamulkaasi Jubbaland, dadka shacabka ah ee ku nool waxaa mararka qaarkood soo wajahaya xaalada adag oo ay ugu horeyso abaaro sababa inay ka barakacaan deegaanadii ay deganaayeen. Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.